هيئة أنصار إنترناشنال أيها ديق راشينا أوقي بالسيقار كميدا دادك براك عياشا أي كسوان قبل كبنادر سوار كانو كوفا فاهينا يوري هاشم آذن كدوغان لابا بقول أوقي سودان يراها يا مانت هيئة أنصار إنترناشنال أوقي بالسي راشين كاكوبان بور بريس ديجير قلي سليد إيو تمر إسلامار كان أي أوقي تلاقلان إن أيكو أفريان قويسيس دان يراها يكون نول مقالة تان مقدشو داغدان راشين كاي لوقي بي دادك مساكين ayaa ka timid walaalaha hay'adda Ansar International oo horkacay gudoomiyaha hay'adda Ansar Sheikh Abdulrahman isla markaana fadhigooda u yahay dalkaasi Jarmal hay'adda Ansar International oo ah hay'ad u taagan taakulaynta iyo caawinta dadka aan waxba haysanin ayaa inta badan dadka masaakiinta gaarsiisa deeq kala duwan qaar ka mid ah dadka masaakiinta isla markaana loo qaybiyay deeqda raashinka ayaa ugu mahadceliyay hay'adda Ansar International Bismillaahirrahmaanirrahim walaalihiin madax Soomaaliyeed waxaan nasiyay afar maalmo sanad siyan tamar galay bariis sokor ayaan nasiyay iyo saliid aad iyo aad ayaan mahadsan yihiin anigana aad iyo aad ayaan mahadsan ilaana ilaahay mahad baan u naqaynaa intii ummada nabi maxamed wixii bariidna la siiyay baastana la siiyay bariidna la siiyay saliidna la siiyay sokorna la siiyay galayna la siiyay digirna la siiyay wax qeyr qabaan u rajaynaynaa ilaahay idankiisa magaceygu waa Murjaan Maxamed Nuur oo ah naafada oo joogta magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada Bakara oo meesha wax lagu siinayo meesha dugsiga iskuulka ah ilaahay khair aniisay walaalaheen oo Jarmalka joogan oo noo soo taageeran wax qaadashada hadda koow hadda nooma ah marka labaad waa inta wax la siino Ramadaan ah ilaahay idinkiis mar walba ducada waa idin soo tuurnaa insha Allah ilaahay idinkiis dhammaan shaqaalaha oo waxno meesha waxno qeybi dhammaan intay wax soo dhiibto dadka Jarmalka joogan dhammaantood waa salaamiyeen si gargaar si dar si zaad ah ana ay noo gargaaraan walaalihii naafada ah oo inta joogan mar walba Ramadaan walba waa idinku tashanaa inaa noo soo dhiibtaan ofurkeena si hadda noo soo dhiibtaan amal maasha Allah ilaahay idinkiis duco ayaa halka idinku soo jeedinaa qaar iyo caafimaadna ilaahay idin siiyo dadalkeen dadal noogu dara intaan inaan noogu soo badasiin ayaan jecelnahay insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim walaalayaal waa walaalaheen oo jamarka joogan oo soo booqdeen aad iyo aad u mahadsanin ee walaalihiin oo nafa ah oo gaalid u haysan oo uryaamin kaalmad u baahan waan gaarma gaalid waay kulay kaalma u baahan maanta afur asaf aan u haysanay saliid iyo sokor iyo bariis iyo bur ayu nooc waa qaadan alxamdulillaah ilaahay u mahadeena kulay dadkan siyan waa mahadsanin kulay waa khair qab ilaahay siya dhaqtar Xasan Xuseen Rooble oo ka mid ah wakiilada halkan u jooga hay'adda Ansar ayaa ka warbixiyay daaqadan bismillaah alxamdulillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam oo baad waxaa maanta oo bisha Ramadaan ay tahay labo madrasada Anwar Muslim United School oo ku taala suuqa Bakara agaarka masaajidka Al-Suuf waxaan ku qaybinay afur ay u soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee Jarmalka oo Ansar International oo madax ka yahay Sheikh Abdulrahman iyo Somalish Committee ee ka madax tahay Xaaw Maxamed Usmaan oo Jarmalka labadooda Jarmal ku nool anagu ah maamulka guud ee madrasada Anwar Muslim United School waxaan halkan ku qaybinay ilaa 200 qoys oo aan seenay timir galley bur sokor iyo saliid shantaas shay oo hadaba aad arki kartaan meesha ka muuqata ayaan seenay waxa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ugu baaqaynaa inay isu gargaaraan si ay mataqaanaa Ramadaanka Ramadaan kaliya maahane sibaab badan isu gargaaraan arxamu man fil ardi arxamukum man fis samaa isu naxariistu yiri ilaahay Haashim Adam Maxamed Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho